Mr. Mark Bowden, marka hore waxaad faahfaahin kooban aad naga siisaa xaaladda bini'aadamnimo ee dalka Soomaaliya uu maanta marayo. Well, I think that Somalia is moving rather more rapidly than people had expected into an increasingly serious crisis. Hagaag, si ka duwan sida dad badan laga yaabo inay u haystaan, xaaladda Soomaaliya waxay si aan la malayn karin ugu sii sigaysaa dhibaato ka sii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa. Tan ugu weynina waxay tahay abaarta oo sida hadda wararku nagu soo gaarayaan sii labalixaasatay, isla markaana saamaysay guud ahaan nolosha dadweynaha ku dhaqan geyiga Soomaaliya iyo dunyadoodaba. Waxaa taas u sii dheer qiimo kororka miciishada oo Soomaaliya u saameeyey si ka daran dalalka kale ee adduunka, waayo tani waxay ku soo beegantay xilli lacagta shinan Soomaaligu ay aad u qiimo beeshay, taasoo keentay in tiro badan oo dad ah oo ku kala nool magaalooyinka iyo miyiguba ay saboolnimo daran soo food saarto. Taas waxaa ka sii daran xasilooni darrada ka sii socota dalka oo barakicisay dad badan oo hadda ku nool duruufo aad u qallafsan. Sidaa darteed, Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa marxalad adag oo walwalkeeda leh. Maxaad ka sheegi kartaa caqabadda ugu weyn ee idinka haysata Soomaaliya marka ay noqoto habsami u socodka howlaha bini'aadanimada? The number one challenge has to be security to the humanitarian response. Caqabada koobaad waa amniga oo laantisa aan la wadi karin howlaha bini'aadamnimada. Meelaha ugu daran ee aan caqabadahaasi kala kulannaana waa bartamaha iyo koonfurta dalka oo badanaa dhibaatooyinka ammaan darridu ay ka jiraan. Waxaan halkaas ka muuqda sawir aad u qasan oo dhanka amniga ah, kaasoo ragaadinaya waxqabadka bahda howlaha bini'aadamnimada ka shaqaysa. Tusaale ahaan, waxaa la afduubtay samafalayaal muhiim ah sida Kaynaan oo u shaqaynaya UNHCR. Waxaa kaloo la bartilmaameedsaday shaqaale kale oo Soomaali ah una shaqaynaya hay-ado kale oo samafal ama si uun ugu lug lahaa howlaha gargaarka. Tanina waxay caqabad aad u adag ku noqonaysaa fulinta howlgallada bini'aadamnimada. Laakiin sidaasoo ay tahay, annagoo ka duulayna baaxadda dhibaatada meesha tal, malihin door aan ka ahayn inaan sidaasi ku sii shaqayno si aan ugu jawaabno isla markaana aan intii karaankeena wax uga qabanno baahida dadka tabaalaysan. Maxay qaramada midoobay haddaba ka qabatay xal u helidda dhibaatooyinka aad ka dhawaajisay si loo sugo howlaha bini'aadanimo ee lagu daryeeliyo shacabka tabaalaysan? I think that we are doing a lot to increase access and we have reassurances from all groups. Waxay ila tahay inaan wax badan ka qabanay sidii aan sare ugu qaadi lahayn galaangalkeenna. Waxaanan ballanqaadyo ka helnay dhammaan dhinacyada arrintani qusayso oo nu xaqiijiyey inay raalli ka yihiin habsami u socodka howlaha gargaarka bini'aadamnimo. Waxaan sa damaanad intaas ka badan uga baahannahay dadka deegaanka oo runtii la'aantooda aysan howlaha samafalku sidii la rabay dhulka uga hirgelayn. Waana halkaas meesha aan taageerada dhabta ah uga baahannahay. But what really matters is what happens on the ground and in the locality. Walaac, intee la'eg ayaad ka qabtaa daryeelka ammaanka dadka rayidka ah ee badanaa lagu dul dagaalamo, gaar ahaana wixii bilihii lasoo dhaafay ka dhacay koonfurta Soomaaliya? Maxaase laga qaban karaa bay kula tahay sidii loo hagaajin lahaa xaaladooda amni? I'm very concerned about the protection of civilians. Aad baan uga walaacsanahay daryeelka dadka rayidka ah, sababtoo ah waa iyaga kuwa dhibaatada ugu daran ee ka soo gaarto isku dhacyada caynkan ah. Dhammaanteenna wajagabax ayay nagu tahay inaanan rayidka u fidin daryeelkii ay mudnaayeen. Waxaan quudaraynayaa in meelaha qaarkood aysan fududaynba in daryeel loo fidiyo dadka u baahan duruufaha jira awgood. Waxaan soo ogsoonahay inay socdaan howlo badan oo lagu darsiyo xaaladda xuquuqda aadanaha, kuwaasoo ay wadaan wakaalado maxalli u badan oo runtii dhiirranaan ka muujiyey diiwaangelin xadgudubyada laga galo xuquuqda aadanaha. Waxaan saqabaa in beesha caalamka ahaan aan u baahannahay inaan galaangal intaan ka habboon u yeelanno dalka si aan gacan ugu geysanno heerka daryeelka loo baahan yahay. Tanina waa dhibaato taagan. Waxaa muuqata in heerka qalalaasaha ka taagan Soomaaliya aysan waxba iska bedelin tan iyo markii dowladda federaalka ku milgaarka ah iyo isbahaysiga dib xoreynta ay heshiis nabadeed ay ku gaareen kuna saxiibeen dalka Jabuuti. Sidee haddaba arrintaasi adigu ay kula muuqataa? Well, I think it comes down to what the TFG and the ARS actually. Hagaag, waxay ila tahay inay tani la xiriirto waxa dowladda iyo isbahaysigu ay maamulaan. Caqabadda meesha taalana waxay tahay inay jiraan kooxo heshiiska ka biyadiidsan oo laga yaabo inay ku dadaalayaan sidai ay u xagaldaacin lahaayeen geeda socodka nabadda. Laakiin waxaan jeclaan lahaa in mar kale aan ku celiyo in hay-adaha gargaarku aysan wax lugaa ku lahayn arrimaha siyaasadda, balse doorkeennu ku kooban yahay dhanka bini'aadamnimada oo keliya. Haddaba waxaan u baahannahay aqoonsi intaan ka badan oo la xiriira in dadka ka shaqeeya samafalka loo aqoonsado inay ka madax bannaan yihiin howlaha siyaasadda, isla markaasina aysan wax lugaa ku lahayn xasaradaha ka taagan Muqdisho, iyadoo yoolka keliya ay higsanayaanna u yahay inay gaaraan dadka tabaalaysan ee u baahan gargaar bini'aadamnimo. Mr. Bowden, marka laga shidaal qaato xaaladda dalka ka jirta, ma la oran karaa run ahaantii Soomaaliya ma joogaan hay-ado samafala oo caalami ah? No, it's not fair to say that.
There is a considerable international humanitarian presence in the country. Maya, taas lama oran karo. Dalka waxaa ku sugan tiro la taaban karo oo hay'ado samafal caalami ah. Inkastoo caqabadaha amaan darro aan ka soo sheekiyay awgood aysan sidii hore ahayn, Soomaaliya waxaa ku sugan in ka badan 150 ruux oo shaqaale caalami ah iyo tiro inta ka badan oo hawlwadeena Soomaaliya oo ka hawlgala guud ahaan dalka. Marka laga reebo meelo fara ku tiraysa sida magaalada Muqdisho oo waqtigan la joogo ay ku adag tahay shaqaalaha caalamiga ah inay ka hawlgalaan, haddana waxaa howlaha daruuriga halkoodii ka sii wada shaqaale wadaniya kuwaasoo fuliya barnaamijyada quudinta, nafaqada iyo tallaalka. Waxaan soo u baahannahay aqbalaad iyo garowshiyo intaas ka diiran in la siiyo hawsha gargaarka bini'aadamnimo si beesha caalamku ugu dhiirato inay si firfircoon wax ugu qabato dadka u baahan. Mr Mark Bowden, waxaad carabka ku dhufatay in xaaladda bini'aadamnimo ee Soomaaliya ay ka sii darayso. Sidee haddaba ay deeq bixiyaashu uga jawaabeen dhibaatada Soomaaliya? We are working very hard at the moment to increase the response. Only 40% of the hadda ayaan dadaal ugu jirnaa sidii loo heli lahaa jawaabtaas. Ilaa hadda se waxaan ahaynaa 40% oo qura baaqi wadajirka ahay ee loogu yaboohay Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan dib ugu laabano deeq bixiyaasha si aan ugu sheegno in baahidu intaasi ka badan tahay. Waqtigan la joogo cunto ku filan 3.2 million oo Soomaaliya una dhiganta ku dhowaad kala badh dadweynaha dalka oo cunto u baahan ayaan gacanta ku haynaa. Laakiin meelaha weli qabyad ah waa adeega caafimaadka iyo nafaqada oo runtii u baahan in si hufan wax looga qabto, maadaama ay yihiin halka masiibooyinka Soomaaliya ku habsiday ay badi naafeeyeen. Waayadan dambe waxaa xeebaha Soomaaliya ku soo badanayay falal lagu afduubto maraakiibta qaarkood ee sida sahayda gargaarka. Walaa intee le'eg ayaa todoba ka qabtaan burcad badeedda ka kacday xeebaha Soomaaliya? Well, we are concerned about piracy. It is a particular concern in terms of... Waan ka walaacsanahay burcadnimadaas. Walaacan noo gaarka ahina wuxuu yahay iyadoo Soomaaliya sumcad u yeelatay qafalashada gaadiidka sahayda gargaarka u sida dadka tabaalaysan, taasoo keentay inay shirkadaha iska leh maraakiibtu diidaan inay hay'adaha gargaarka ka kireeyaan maraakiibtooda, cabsi laga qabo inay gacanta u galaan burcad badeed darteed, halka kuwa ogolaadana ay lacago intii hore ka badan ku soo dallacaan. Sidaasna waxaa ku dhici soobaya dadaalkii samafalka. Sidaa darteed, dhibaatada burcad badeeddu waxay qayb ka tahay caqabadahan hor yaal ee carqaladayn kara daabulista cuntada lagu quudinayo malaayiinta qof ee dalka ku baahanaya. Si haddaba taas looga wicdo, waxaa loo baahan yahay dadaal caalami ah oo looga hortagayo burcad badeedda. Mark Bowden, waxaad horey uga soo shaqaysay meelo badan oo xasarado ay ka jiraan ee dunida ah. Haddaba adiga oo ka aragti qaadanaya waayo aragnimadaasi dheer, maxaad ku qiimeyn lahayd dhibaatada bini'aadanimo ee maanta Soomaaliya ka taagan? Well, I think that Somalia is probably the most complicated crisis we are dealing with in the world at the moment. Xasarada Soomaaliya waa tan ugu murugsan dunida ee aan waqtigan la tacaalayno, sababtuna waxay tahay iyadoo muddo dheer soo jiitamaysay iyo sidoo kale wadadii dhibaatadaasi lagu maarayn lahaa oo adkaatay. Sidaas oo ay tahayna, waxaan dadka ka shaqeeya howlaha samafalka ku kalsooni gelinayaa inay weli jirto fursad ay Soomaaliya uga hawlgeli karaan.